بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوع عنكس هابسن إلى لنت من مدى ومدى وحوح لغن نحو إيك عالم الإسلام ما أنت سيد ويجي هاي يدو إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوكت المام يا أمد مسلمين تينيتي أمة واحدة كلية أمد وذكرته دين قرى وذا الرميسان ربي قرى له رسول كلية الله صادري قبل قرى وذا جيسته شرع قرى وذا آمن سن قاب قرى وذا عبادي سته وحبنا آدم أرورية أمدية أوردن يدوك له يدو تاريخ يدين يلغو يمصالح مشتركة له وحيابها بن آدم كو الراضعين يئنو كمي دوبر دمان تو دي دوله أي هدنا وحي أمو قطا إني آد أكل الدركتي ووقتي هوري استعمار بربوريي كدبنا مبادئ قلدنا إقادتي كدبنا إيادو دمسي بربورتي ودن والباو هدى سي بربوريو مع كوي هاد الثورات كعربي قال لك شيء جيي وانقاب كيهن وحل وفرحان ولي اهين بربر كاسي اسلام كايستا وبربر ان رنكره وبربر سيدا حركه وقلي وضدك بروح لك يا بين السياسيين تاع عنانتان لكن معها سياسيين تودا كلا تشيدا وكلا دركي بل علماء تودا كلا دركي ودرك بدني ودحيا له شعوبهم بي كلا دركين جاليادهم بي كلا دركين وحتى قوة ودنة تشوغا مركات كتمادة تمادة قوة هل كان تشوغا بربر كحقا كتيرا مدلا مدون بحقا نكتيرا هل غير وضدك قوة دروكسان بي عنانتان حيث يومال يوم مدوبي ويدي محا مسلم كون مدوبي واي محا كان يوم مدوبي واي وحانا أتكاتي حتى مسلمين تي دبدا تشوكتي حتى الصومالي دبدا تشوكتي إن جاليات لغو مدايو إيغو إيغو وحي عنان إيغو وحي عبان بحيستا إيغو ضد حضارة كالي لنول iyagoo jooga dhul midnimada iyo ay macna sameeyayso dhul nidaam iyo wax lagu kala dambeeyo iyo awoodi kari waayo inuu hal jaaliyada yeesho bal mararka qaar kood uu awoodi kari waayo inay masjidka wadaagaan hadarka sa Yurub iyo North America marka tagto muslimiin si kala chaachaba si masajid si kala filqamayo si kala baxaya maxaa qaldan marka عنوانك الليدي بوحاها إلالين تا مدنما دا ومدا هدان مدنما دا بچوغين محالا إلالين داتكو آد بيو سيكا لدركين أصوصكي أما وحيابه داتكا مدين لها أيان لفهمين ولذلك سوماليد وحكوم ماما دا مروديقو تكر تصارن ماركة تكالة تصارن بواركة halkay dadka halka fadhiya inay arkayaan demantadan waa ogtiirna Soomaaliya dagaal baba ka socda dad Soomaaliyeed bay istileeye tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo iyo waxna way u kala googooday dadka halka fadhiya waxa laga yaabaa inay aananayaan oo leeyeen wadankii bay kala gooyeen iyagoo iyagu saddex maqaaxiyood kala jaray iyo masajid yar iyo wax yar oo malcaamad kala googoostay
sida awgeed mawduuca waxaan u arkayaa in wax weyne qaldan yihin, waxbaa qaldan, shucuubtan dhammaantood ka qaldamay, waxbaa qaldan ku saabsan tarbiyadeenni iyo dhaqankeenni. cadowga aada badan la saaraya, ficlan waa jirtaa dagaalka cadowgu isagu oo cidima diidana, oo cadowgu si uu wadanada u gumaysto wuu burburiyaa, laakiin dadku iyagoo nool lama burburin karee, marka hore waa la takhdiiriyaa. yacni ninka jaraaxa ee hiliblee wax qalaya ama dhakhtarka wax qalaya, qofkoo nooloo soo fadhiyo wax dareemaya, hadduu qalo dee uu ka cararaya, loo taakeeli maayo. laakiin marka hore waa la suuxiyaa, marka uu suuxee isdhiibo ayaa la googooya. fariq tasud, qaybi suurtagal maaha. intuu gaal iska yimaado ama isticmaal iska yimaado inuu qaybiyaa suurtagal maaha. waa inay jirtaa dadkan inuu yahay qaabil lilisticmaar, waa inuu yahay qaabil litafaruq, dad aqbali kara inay filqamaan oo kala tagaan. walidaalik afkaar cusub baa lagu beeray caalamul islaami, oo qowminimo leh, oo wataniyada leh, oo qabiil leh, oo beliya baase leh. afkaar cusub baa lagu beeray oo sharci iyo dhaqan ku saabsan, afkaar cusub baa lagu beeray oo nidaam iyo ku saabsan waxa kan. tusaale haddaan idin siiyo, waagii hore muslimiintii hore marar bay ku dhacday inay dowladnimadoodii qaybsanto, oo marar baa waxaa jirta khilaafadii islaamiga ahayd intay kala googoodo saddex dowladood oo waaweyn, mathalan Spain iyo dhulkan Soko oo dhami ay dowla al-Umawiya ka talinaysay, Baqdaad Cabbaasiyiini ka talinayeen, Masar iyo meelahan dhexe ay haysteen nimankii Faatimiyiinta loo odhan jiray. laakiin siyaasiyiintaasi waxay arkayeen shacab mida iyo dhul mida inay qaybsadeen, ama shucuubtu may rumaysnayn qadiyadatan. taasi waxay dhacaysay qofka muslimka ee Maqribi Alcarabi ka taga indiyuu ministerka noqon jiray, isagoon meel laba Ibnu Batuuta iyo Ibnu Khaldun iyo maxay sameeyeen. Ibnu Khaldun xagguu ka yimi Masar iyo dhankan buu qaaday minister, wax laga noqday. Ibnu Batuuta xagguu ka yimi bariga fog dowla Alkhawarizmiya iyo agaarkeed iyo dhulkaasa wax laga noqday. yacni shucuubta muslimiintu xuduud may lahayn, iyadoo dowlada ay kala yihiin, haddana ayuu shacabku wuxuu arkayay dad muslima, dhulkana inuu muslim leeyahay, muslimkuna inuu mid yahay, xad wax la yidhaahda inaanu jirin. hadduu xaggaa joogana kaa dowladdiisu raacsisna oo maamulkan qoladaasaa lahayd, hadduu iskaga yimaado kanu yimaadana kan dowladdiisu raacsisna. laakiin ka shucuub ahaan baariyar ma jirin. iminkase shucuubta lafteeda laga dhaadhiciyey. waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo kuwa ajanabiga waddankeenni soo galay, waayo waa gaal Maraykan iyo mid Sacuudiya, labaduba adiga ajanabi bay kuu yihiin. waa la mid, adigu haddaad Sacuudiga tagtana aadna ajanabi baatay, waa lagu soo raafayaaba. macnaheedu waxa weeyaan waxa isbedelay waa wax aada u weyn. marka la eego caalamul islaami, gaalku afkaartan cusub ee reer galbeed iyaga nationalismkan la yimi. ummadda muslimiintii nations may ahaan jirin, nationalism waxa la yidhaahdana may aqoonin, qowmiyad may aqoonin. waxay ahaayeen muslimnimu qofku identitygiisu ahaa, inuu muslim yahay, meeshuu tagabana shareeca islaam baa lagu dhaqaya, may kala gedisanayn. laakiin dadkan markii la kala googooyey, ayaa gobol waliba wuxuu rabaa inuu dadkiisa ku barbaariyo inay ka gaar yihiin dadka kale. markaasaa waxbarashadii, iclaamkii, wixii oo dhammi waxay ku salaysan yihiin inay qofkan ku beeraan inuu ka duwan yahay kan ku xiga ee muslimka. gaalku wuu googooyey caalamul islaami, laakiin xataa si cadaalada uma googoyn. maxaan cadaalada uga jeedaa? xataa siday isu raacraaci karayeen uma goynin. xuduud wahmiya oo ay weligood iska laalaadaan oo aanay midoobi karin buu u dhiga. walidaalika markaad iminka timaado mantaqati saxraai alkubra, Mauritania iyo Maqrib iyo Algeria dhul bay isku hayaan. markaad timaado Liibiya iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Tunis iyo Jazaair dhul bay isku hayaan.
موريتانيا iyo مالي dhulba isku hayaan موريتانيا سينيغال dhulba isku hayaan تشاد iyo ليبيا dhulba isku hayaan مصر iyo السودان dhulba isku hayaan مصر iyo ليبيا dhulba isku hayaan سعودية iyo يمن dhulba isku hayaan سعودية iyo قطر iyo امارات dhulba isku hayaan كويت iyo عراق dhulba isku hayaan maxaa keenay inta qoladan intan laga fujiyo qolada lagu daro qoladan in laga fujiyo qoladan lagu daro muhaatan intii israaciisaba israaciyo يعني وين يجيران بؤر بوك مركا لا تابتابا كارتو دوتكو وحي كالو داني لابو وين دوتكا ني ويلغوت كالا لا لا دو محاكا نين كرديغا شان ميلود لو قيبيو وحي دهدان وماركت كي كو إيب سمان سوق هبكي يورشادا هبكو هدان دوني دو استيلينو إس هايسان دي ورشادا دنباحد مايا رغا هوبكا دوني دو سو سارا هدا يلهدان دوني دو نبض هن نغطو سو ورشده هود حد من مايا وينو السوق اني ولي جيف الرادة وركو كوبان وحن لان هاي بربر آدو تربضن با مسلمين تهيستا نتيجة دن إلهي ووشاقي ما هن نتيجة قرصونا يدو للي هاي ما أوجدين إلهي قرآن كو حكو لي واطيع الله واطيع الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ان الله مع واصبروا ان الله مع الصابرين الى يحلي سبحانه وتعالى ورى لي الرسول داع جدك سائد وضقاض يا دمانتي هاي سقبصني نبا الى هي سبحانه وتعالى وهدي سقبصك يا مرن كبطان محا نتيجته طي لا بشي نتيجته حويان فشل فشل هو ضعفي تمر ضري هي الدولة النمدي أنه تكتب عليه وتذهب الريحكم وقاعدة إلى القرآن هنا وشغين وغين مركا أنه يسقل له إيه يسدل له إيه يسكبر بره نتيجة صوبة حسين أنه قرن سين أنه تمر درينه أنه نكال يقول هذا وعده وقسكي علين كرواية إيه إن أي دولة النمدي أنه تكتب إلهي سقو إن حصوصين يبو حيدي واصبروا إن الله مع الصابرين وإذا تشوق بن آدم هداد سكانته حكتين يحر قف لك موايا بن آدم كو بصتي في النيجاتيف بولي إسويمات كيسة بصتي في بدن وناك ترب بدن بكتر إسويمات كيسة لكن وبشره حق حق شديس يحر قفتي سنة ووطا دبتنا إلهي وحنا إلهي واصبروا إن الله مع الصابرين والصبر حقاقة حور قفتي دي نحمرتي وحقان دلقادي يا صبر يا ويا اللي موجية ويا إن الله مع الصابرين إلهي وحو لتشرا قوة صبرة تاريخ دي دات كهورنا إلهي وينوغا ورما يتفرق قدعي يا آخرنا إناني ليباري ننكو النوع عاصمية ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم بإلهي war hala mid noqonina sidii kuwi kala tagay ee is khilaafay iyagoo bayinada iyo ilaahi kitaabkiisa uu ag yaalo soo lama midnihin iyadoo ilaahi kitaabkiisa yaalo oo sunnadii nabi maxamed taalo oo wixii wanaag sheegayo dhamiyaalin baynu istii lo kala tagno to faraaruqna ilaahi wuxuu leeyahay kuwi sida yeelay hore wa ulaaika lahum adabun adhim adab weyn bay leeyeen filqan kan iyo isdilkan iyo kala tagani adduunkana waxaad ku leedahay fashal iyo dowladnimo la'aan dacfi aakhirana waxaad ku leedahay baa la yidhi cadaab weyn labada meelood midnaba badbaadi maysi marka ayuu hal ikhwa saashu waxay ka taagan tahay sidee baa loo midayn karaa dadka muslimiinta ah sidee baa loo ilaalin karaa kadibna midnimadooda تجارب وين بك فكر رسال كوا يريري هدي سورتوبي وين كوا وين سورتوبي مايا هدي نو أودي كري وينين المساجد وضع لها نو إلهي وقتو كنو هل مساجدين ان وضع ما مولانو سبالي يمرك انو تشوغنا مساجد در رقبار دستي ولا هاي وقف كدكتي عدي بكو ما قبسان شرين هل كان مرك انو ان يرسكو درساني مساجد يالاني وحي نقطة ينو نمدع الكسكال الله عدنو
haddaynu jaaliyad yari wada yeelan kari weyno, NGO wada yeelan kari weyno, ma waxay idin la tahay inaad dowlad wada yeelan karaysaan, ama waa wax ka weyn wada yeelan karaysaan, ama ummad islaamiya isu iman karayso? Waxani waa dhaqan iyo tarbiyo. Haddaad kan hoose garanayso, kor baad u kici kartaa marka. Laakiin haddaad salka ka burbursantahay, haddaynan shaahaba wada cabbi karin, laba maqaaxiyood kalena isay dowlad inooga dhaxaynaysaa, waa waxaan caqliga gelin baad ka warramaysaa. Waxaynu u baahannay marka inaynu dib u noqonno ah taariikhda inaynu fahmno. Waxay dhahdaan suquutu duwal, burburka dunida soo mara duwalku waa markay dadkeedu iskhilaafaan. Cadow sare way adagtay inuu dowlad jabiyo. Wuxuunbuu cadow sare dowlad jabiyaa ayaa dad wada socda markay iyagu gudahooda ka burbursan yihiin. Waxaynu u baahannay inaynu fahmno midnimadu inay tahay waajib sharci oo diineed oo layna faray, Ilaahayna faray, Rasuulkiisiinayna faray, Qur'aan iyo xadiidka ku soo aroorayna uu tiro badan yahay. Inaynu fahmno waajib caqliya inay tahay, caqliga saliimkii waxa uu tilmaamayo. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamay inay kala tagsayin dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilaahay yidhi. Waduul aan caqli lahayn baa la yidhi. Sharci ka kaalaya midnimadu inay macno samaynayso caqligaa yaqaana. Maxaa jira marka? Sidee baa midnimo loo abuuri karaa? Ma shir baa lagu abuuri karaa? Ma kan baa lagu, maxaa lagu abuuri karaa? Waxaynu u baahannay kow baynu leenay inaynu wacyiga faafino midnimadu inay qiimo xadaariyo islaamiyat oo diintu ina fartay, inaynu wada fahamno oo qur-aan iyo sunna aada u badani ku soo arooreen. Waa wada qaybsantiin baa laga yaabaa iyadoo wadaadiidan wacdiyaya inta goore uu yidhi wactasimuu bixablillahi jamiican ama walaa tafaraquu, laydin waa haysaan laakiin idinma martade. Waxaynu u baahannay marka inaynu fahamno kow midnimadu inay qiimo samaynayso, inaynu fahamno fi shariica waxaa jira masalo la yidhaha alwalaa walbaraa. Alwalaa yaa mudan hiilkaaga, yaad la koox tahay, yaad se beri ka noqonaysa, waa masalo sharciya. Ma reerkaagunbaa isku walaa tihiin? Ma jamaacada yaraad ka tirsantabaa isku walaa tihiin? Ma kooxda yaraa isku fikradda tihiin baa isku walaa tihiin? Ma gobolka yaraa degantay baa isku walaa tihiin? Maya, sharcigu kaa kuma xidhin. Alwalaa lishariica waxaa la yidhi waxaa isku koox tihiin mu'miniinta iyo mutaqiinta iyo kuwa Ilaahay rumeeyey. Waxaa layna baray yaad baraagaaga ka qaadanaysa, yaad ka durkaysa, yaad ka dheeraanaysa. Ayuha alikhwa, in badan baa maqasheen iyadoo culimmadu axaadiis ay akhrinayaan nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim, dadka mu'miniinta ay kalgacalkooda iyo isjacaylkooda iyo sunnaxariiskooda waa sida jir qura baa la yidhi. Waa warkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jidhka waxaa caadiya gobol ka mid ah hadduu ku xanuuno jidhkao dhan wuu bukoodaa. Waa isku xanuun hadday cididu ku xanuunto iyo hadduu wadnuhu ku xanuuno, siba kaarku ku wada qabanaya. Nerfayaasha dareenku isku sibay u qaadaan, ma yidhaahdaan halkani qiimo badan ma leh isaga waxba ha u xanuunsani, waa faryare waxba badan ha dareemin, maskaxdu ma taqaano, ama waa keliye xoog u dareen ma taqaano. Meel kastoo nabar kaaga dhaco isku sibaad u dareemaysaa. Waxa la rabaa dadka mu'miniinta ahi, mid kuu dhow mid kaa dheer, mid kula gobola mid kaa gobola, inaad isku si dhibtooda u dareentid. Waxaa qur-aanku tilmaamaya innama almu'minuuna ikhwa, walaal. Walaalku muxuu dalka dadka kale kaga gedisan yihi? Hooyada iyo aabbaha kay dhaleen muxuu dadka kaga gedisan yihi? Hooyada iyo aabbaha kay dhaleen waa qofka waxelkiisi iyo magiciisi iyo maamuuskiisi iyo hantidiisuna ku farax geliyaan, dhibtiisi iyo kaarkiisi iyo mashkiladiisi iyo xanuunkiisuna ay ku kaariyaan oo ku dhib geliyaan. Yacni labada dhinacba dareenkaaga cawaatiftaadu way la jirtaa. Hadduu dhibaatoodana waa dareemaysaa, hadduu waxelana waa dareemaysaa. Mu'minkaa lagu yidhi baa caynkaasiya. Idan ayuha alikhwa, waxaynu u baahannahay cumuuman inaynu fahamno
qaacidadaasi a dadka muminiinta iyo walaagood iyo baraagooda wuxuu yahay. waxaan kaloo jecelayana inaan mid idin tilmaamo, islaamku sharci ahaan wuxuu ina faray inuu dowlad qura wada noqono, muslim oo dhan dowla waaxida inuu noqdo. sharci ahaan waxaa layna faray hal qaanuun oo qura inaynu yeelano, inagoo kii wada haysana maanta maalan yurub waxay aragtay caalamkan cusub inaanay loolami karin iyadoo konton milyan iyo saddon milyan u kala joogta. marka waxay go-aansadeen yurub 400 milyanba in laysku daro si bal ay loolanka dunida uga qaybgeli karto, laakiin waa 400 milyan oo af kala luqo ah oo kala diima ah oo kala kaljara oo kala sharciya. dabeetana waxay u samaysteen baarlamaano iyo wax tiro badan oo shuruucda laysku dhaweeyo. sharciga waxaa hala mideeya, sharciga waxaa hala mideeyo, shuruucda marka la mideeyo waxaa midoobaya wixii ka dhalanayay. kumaankum khabiirba meel fadhiyo intaa wada waddan walba in sharcigiisi dib loogu noqdo la waafajiyo ka iyuga. innaga rabbu samaawaat baa mid inoo soo dejiyey dhammaanteenina mideeyey, yacni waxyaabaha ugu fudud ee lagu midoobo rabbu samaawaat baa soo dejiyey, midaynu ku wada midoobi karno? waxaan leenahay waxyaabaha midnimada ilaaliya ee koowaad waxaa ka mid ah bacda alcaqiida oo midnimadu waxay yidhaahdaan ummaddu markasto ay homogeneous group tahay. homogeneouska waa maxay? bulshadu markasto ay isu eeg tahayba waa markasto xooggeed uu sii bato, yacni markasto isku afkaar isku aragti isku wax wadaagto xooggeedaa sii bata. markastoo bulshadu afkaarteedu ay tiro badato kala gedisatana dacfiga iyo khalalka ku bata. saa daraaddeed bay dowladuhu waxay samaysteen wasaarada dhan oo ka shaqeeya inay dadka isku aragti ka dhigto. waxbarashadan qasabka ay maxay samaysaa? 9 years baa la yidhi qof waliba waa qasab inuu waxbarto iskuulkana tago. waa in dadkan software isku mida lagu shubo, hardware-kii ninka la gedisan ayaa waxaa lagu shubayaa software isku mida si aad isku sii ugu shaqaysaan. 9 years education-kani waa in midab qura dadka la wada siiyo. adigu midab quraad leedoo diina oo rabbiina wada siiyey, kitaab qudhaa laynoo soo dejiyey, qaanuun qudhaa laynoo soo dejiyey, caqiido cibaado waxaasoo dhan baynu wadaagnaa. ka mujtamac ahaan waxaynu u baahanay qadaayaadka u baahan inaynu midnimada lagu ilaaliyo waxaa ugu horeeya alcadaala. cadaaladdu waa waxa bini aadamka deeqa. bini aadamka hantidu ma deeqdo, waayo kaad wax siisa inaad u kordhisa mooyaane ma qanco. hantidu ma deeqdo, manaasiibtu ma deeqdo, bini aadamka waxaa deeqa cadaalad. cadaaladdu wuxuu dareemaa qofku xuquuqdiisii inaanay ka maqnayn uu helayo. cadaaladdu waa shay qiimo islaamku uu ka dhigay inaanad xataa cadaaladda gaal iyo muslim iyo diimaha ma kala leh. cadaaladdu waa cadaalad. ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniya aw faqiira fallahu awla bihima fala tattabicuu alhawa an tacdiluu. ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala war dadka iimaanka laga helayow kunuu qawaamiina bilqist, cadaalada ku kaca. ilaahay dirti u markhaati fura xataa naftaada iyo waalidka hadduu iyo kuwa kuu qaraabo dhow. aayadda tan aabayaashoodii hore ku qortay harvard university jaamacaddan ugu weyn maraykanka kuliyat alqaanuun waa cinwaanka ku yaalla. dadkan dambe inaanay qur-aan ahayn baa laga yaabaa inay rumaysnayn, laakiin aayadda may cinwaan uga dhigeen qoladii hore. waa labelka jaamacaddaas qaanuunkeeda kuliyat alqaanuun aayaddan baa label u ah. ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa ina leh walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu wataawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. ilaahay baa wuxuu leeyahay saxaabadii maka laga saaray ee la garaacay ee la firdhiya ilaahay la hadlaya, rabbi wuxuu leeyay yaydinku kallifin in masaajidka laydiin diiday masjid alxaraam in laydinka saaro laydiin diiday inay xadgudubtaan yaydinku kallifin baa ilaahay leeyay.
iyaba ku inuu wax gudbeedna markaaga daadka raacsi hada chaanis haysata ma aha shariicada islaamiga ولذلك با إلهي وحلي سبحانه وتعالى عدالة سبيه لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى نسو مالي يدو قبي يور رير كودا ملا وحكا شيغن يي دقيد إمام الكوه هاي سيبا وحو تلماما يا رق عدالة دوايا سيدي عوشك ليا عيبيري يعني رق وحا أروري يا بولي وعدالة كو وحين لأن هدات ربط مدني ما أتكف كريسو أنت أنا مدني ما أتكف كريني إلى أنت ذو حد كف كرت عدالة دين أتسميسو لبا إن النحريس قدرت داد نحريس كري ويدو دتك ما وضع نولان كرا دتك قانون قرك ما وضع نولادو إنه شو نحريس تويس عفيو يسو تسامحه ولذلك الله يمركو سفينة صحابة النبي محمد وحي لا يكوت المام محمد رسول الله والذين معه إلهي محوك شاكي أشداء على الكفار الرحماء بينهم تراهم رقعا سجدا صدح صفاء إلهي كشاكي عدو قودي يقالك وكويس كعلي يقو أضك دتك مؤمنين تانا وكوو نحريستا إلهي رب قودنا وكوو عبادة بدن صدح صفاء الله تلماما ميت رب قود بيكولا نغمان ميتنا بشركة رب قد وحكولا نغمان إن عبادة دي سبت صدان وهبين كي يمان انتي بسر چوغان وتوكان ايان بشر كانا كوحنا إنا اسكرد عيان كوحنا إنا ونحرستان كوحدا قالا دا ايك سهر جيدان إنا اسكرد عيان كوحدا مؤمنين تانا إنا ونحرستان قضب كاللبادة كينا إنا مدنما إلا شانته وإن داد قد داريما مجتمع وإنو داريما ما ملكان إنو يساقو ليه كاسنا وحقوقي من كرامرك الدريميو إن الشورى حقيقي يجرتو وضطش حقيقي يجرتو هداي مالي ما أنت كوحي الباب ملكو حراطة يصاب حضات الأداء أنا جانا مدحويني هي أنا جانا وزير ردية أنت أنا قدرني أنت أنا وقصب مدني ماذا كسور جدا هدا نراعي ويدا وهرنا وإحنا ويدي سامبي هدرت أنت أنا كسور جدا سنين ما ها وما تساقو شقين كرتا ما جرتو يا مدني ما يا وحلا ويديني dadka barba waxay isleeyeen inta aqaliga badan iyo culimada iyo intaas qoraa wax la weydiinaya maya nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) isagoo dagaal galay oo dagaalkii saxaabadu ay sababeen sababtii lagu jabay iyagu ay lahaayeen oo la jabiyay oo raggii jabay uu intuu goobtii ka cararay orodkii badh uu magaalada madiina ku galay oo ghaswatu uxud أي إلهي قرآن سودكي قرآن كم حلوة الماما يا مركو هورة تشبه نبي قال لقل نبي قال تلدي سوى حيدين مدينة اللي تشوغ عليه الصلاة والسلام ما يا تلدي وحي أبضي أن دتكو إن لقو هرتقو قال دو أن مدينة اللي تشوغ ماشي مركي اللي يمين أقاب كيو نبي قد قال خوو قال إن من باب مودي إن اللي قول استو كسو داد دقي بورتي إلالين أيين دبتنا قال دي واج دبا مرتيسي ولا تشبه مسلمين تي مركي اللي تشبهينا ركبة شبي وركبة دموال اللاي نبي محمد عليه الصلاة والسلام نبرا لقال الدالي قدبو كرعي أديركي دبيركي ساب الله عني انت اللي الدلي وتمثيل وسبي اللي قو قويا بيركي صلى الله بحي صحابة دي برد بضم ما عرري تدباتنا يا دنتي إلهي بقران سودة شيئي تلمامي مسألة ذا وضطش وهلك أي دين تكجرته إلهي وحلي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر الهي ان حريص حقي سكت من بدتك وغن حريص تاب الرب الي ادد مد بعد حنا اددك اهان لهيد قلبي انغن ددك وكا عرر لها الرب سبحانه وتعالى اي وي غفن صحابدني اسكعفي الهي ندم بداف ويدي أرن كان كلت الشبا إلهي إليه نبي محمد عندك ما عقل بطنين وربي بابا دورتي وحيانا كسودك يسمد وقي مني وإلهي بالله هد لي وجبريل سود ري هدنا يدو انت أسود مجرتا إلهي وحيولي دات كلت الشو وشاورهم في الأمر با إلهي تا معنى هدو حكينا إسا ننك انت لدي سبره رالوچبا إيو واليتا إيو وكان مدعيسو
ummaddu waa inay tala wadaag lahaataa dadku. Inta aanad ku qancin in dadku wax kula leeyahay, waayo qof baad rabtaa inaad masiirkiisa ka taliso, noloshiisii oo dhan inaad ka taliso, waxbana kaagama ogoli, waanan kuu talinaya ma jirto. caalam alislaami intuu cadaaladda ka fogeeyey markaas, inta uu garan la'yay wadatashiga, guulaysan maayo. waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamu salaata waamruhum shuuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun. ilaahay sadaqaadkii ama zakadii iyo wixii lamid iyo salaada dhexdeedii buu wadatashiga geliyey. waxaa la yidhi muminiinta rabbi aqbashay waa kuwa salaada ooga, ee arrinkoodu wadataasho ku socdo, ee zaka bixiya la yidhi. yacni zaka iyo salaad dhexdeed baa la dejiyey. inta cidin rabto inay dadka afduubto, walow kitaaba la sidna eh, dad isu keeni kari maysid. bini aadamku wuxuu leeyahay in la wada tashado waa waxa midnimada ku timaado. midnimada waxaa lagu ilaaliya waxaa ka mid ah xusni lkhuluq, bulshadan in la baro dhaqanka fiican. dhaqanka fiicani waa maxay? diintu waxay ina faraysaa bulshada qaabka loo tababare loo tareengareeya wuxuu ka qayb qaataa dadku inuu wada noolaado iyo inuu kala durko. waddanadan ay joogtaan waa aragteen sanawaadkaa sagaalkii aynu nidhi waxaa lagu dhigtaa iskuul qasaba, dadkan waxaa la baraa how to behave. waxay leeyihiin science maaha waxa la baraya iyo cilmi baa, waxa la baraya waxa weeyaan dadkan siduu ula noolaan lahaa. qofka wax kuu qabta thankisde nitak, yacni waxa la baray qofka kan eray fiican inuu bulshada ku isticmaalo. walow hadhow waa gaale, ay isxantaan ama iscaayaan ama xagga dambe wax iska sheegaan, laakiin markay wada joogaan war fiican bay yidhaahdaan. qur-aanku wuxuu ina barayay sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyaadka fiican oo dhan inaynu ku dhaqanno, waayo mujtamac cafini dad colo midba mid farta ku godayo. dhaqanka soomaaliga waxaa ka mid ah hadduu xataa toos ku caayi kari waayo, kaftan ku isku dayaya inuu kugu jareexeeyo, waan yaro jareexeeyey buu ka odhanaya, kaftan ku raba inuu kugu mudo. waa dhaqan xumo. yacni waxay ahayd qofkan inaad soo dhaweyso inuu noqdo asalka. diintu waxayna baraysaa salaamatu sadr, laab xaadhni, carab fiicni, alxubu waliithaar, markuu hindhiso inaad u alxamdulilah yidhaahdo, inaad tashmiiti alcaatis, markuu bukoodo inaad soo booqato, ka dhinta inaad meyd ka raacdo, hadiyaadka inaa isa siisaan. waxaan maxaa loo jideeyey? waxaani waa waxa midnimada keena. laakiin nin waliba intuu khudbad qabsado hadduu reerka kale ku mudo u yidhaahdo waxaasi socon maayo, qolaa waxaa sheegsheegaysay saasi socon mayso, sidaa laguma midoobo. yacni hadal laysku mudo, reer lagu mudo, gruub lagu mudo, koox lagu mudo oo caynkaas ma keenayso, ma raba inaad midoobo. asalku wuxuu yahay shareecada islaamiga ahi carabka qofka muslimka inuu dhowrsanaado, dadkana war fiican inuu kula dhaqmo, xagtintana inuu joojiyo, haddii la xagtana inuu isku dayo inuu cafiyo. waa akhlaaqiyaadkaa keena in la midoobo. waxa keena baan leenahay in la midoobo nidaamka dadku uu ku dhaqmayaa inuu noqdo nidaam mulaa'im u ah, u cuntama. andimada basharku uu dhigto, nidaam kastoo bini aadamku uu dhigto, positif iyo negatif ba wuu leeyahay, laakiin waa sida loo isticmaalo. waan la isku dayaa wuxuu inuu noqdo wax mulaa'im bashariyada u noqon kara. dib baan ugu soo noqon masalada haddaynu u baahno. waxyaabaha midnimada ilaaliya waxaa ka mid ah in dadku aqbalo xiwaarka iyo wada hadalka. haddiiba muran yimaado, haddiiba wax la isku qabto, haddiiba wax dhaco, in laga wada hadli karaa in la aqbalo. oo basharku nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay gaalo aan ilaahayba rumaysnayn ayaa la leeyahay la hadal oo la dood, jidaal muran la gal, xiwaar la gal, dhegayso. gaala u imanayso war aan la aqbali karin ku akhriyaysay, markaasuu la afaraqta minha ya aba alwaliid, isagoo kunayadiisa ugu yeeran ma dhammaysatay hadalkii, xataa aanu lahayn waraama waxaad ku hadlaysaa wax maahe, isagoo qudhun ku hadlayu nebi maxamed ka guray, ilan waa talada intuu garanayay. kadib buu u sheegay wixii xaqa uu arkay ama xaqii ku soo degay. waxaan leenahay ayuha alikhwa,
waxaynu bulshada ilaalin karaa? Waa waxyaabahaas aynu soo tilmaamnay oo ah isu imaatinku inuu ku dhisan yahay wax lagu wada noolaan karo, lagu wada joogi karo, oo cadaalad leh, oo shuuro iyo tala wadaag leh, oo akhlaaq iyo dhaqan fiican leh, oo xiwaar iyo wada hadal iyo wada tashi leh. Waxaa marka la helo waxaa dhici karta in dadku midoobo. Taa macnaheedu maaha in dadku malaa'ig noqonayo aan muraniman karin ama aan la isqaban karin ama kanna waxaynu u baahanay inaynu fahamno war haddiiba muran dhaco see loo xalilaa. Ma halku gabyaagii Soomaaliya sheegayeyba waxaa daawo looga dhigay soo diliya caydh maaha buu yidhi. Yacni inaynu u aragno uun haddaynu isqabanno waranka yime inaad tidhaahdo, mise qaab kale wax loo xalila baa jira. Shareecada Islaamiga waxayna bartay three ways, saddex sababood, saddex qaab oo reconciliationka bini aadamka loo sameeyo, dadka heshiisiintiisa loo sameeyo. Oo haddiiba jamaacadii muslimiinta ahayd ama ummaddii muslimiinta ahayd muranuu ka dhex dhaco, maxaa xal ah? muranka haddaynu isku mari weyno waa laba saddex mid un bay culammadu yidhaahdaan. inaynu qaadano dariiqi alcafwi waalmusaamaxa, inaynu iscafino oo cidi. Soomaalidu waxay ku maamaan haddaan la kala roonaan roobma da'a bay yidhaahdaan. Yacni waxay uga jeedaan labaduba waa isla dhintaan. cafigu qur-aanka ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa bini aadam wax lagu sameeyo dil baa ugu badan. faman cufiya lahu min akhihi shay un baa ilaahay yidhi fatibaacun bilmacruuf faman cufiya lahu min akhii, waa ninkii wax dilay baa layidhi, ninkii loo cafiyo dhiiggii walaalkii wax ka mid ah. intuu wax dilaa baad cafin kartaa, iska sii dayn kartaa. haddaad dil cafiyi karto wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. haddaad dil cafiyi karto wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. walidaalik baa qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebi yuusuf oo reerkoodii kala lumay, isagaa god lagu riday, walaalkiisii weynaabaa iska tegey, odagiibaa indhabeelay, koox kala meel ka dhacday. reerkaa wuxuu ku ururiyey laba sababood oo qudha, cifatu lisaan bay yidhaahdaan, carabkiisa uu ilaaliyey, oo iyagoo hadal ku mudmudayo leh in yasriq faqad saraqa lahu akhun min, walaalkiibaa hore tuugu ahaan jiray bay yidhaahdeen. ilaahay wuxuu yidhi hoos buu u qarsaday yuusuf, naftiisu ku qariyo muu caddaysan, hoos buu naftiisa wuxuu ku yidhi idinkaa ka shar badan, nimankii godka ku riday baa haddana kule tuug baad ahaan jirtay iyo waan garanaynin. wuu awoodi karayay madaxweynu ahaa inuu ilaa la xidhxidho kuwan, iyo inuu ereyo adag ba ku yidhaahdo, ee xataa wuxuu ka ilaaliyay ereyo adag, waayo wuxuu rabay reerkan si uu midan kari lahaa. idan cifatu lisaan, carabkiisa uu ilaaliyey, iyo alcaf isagoo dhaafay, laa tasriiba calaykum alyowm, ayuu ku ururiyey. idan kow, reconciliationka ummaddu haddii muranku uu ka dhex dhaco waxaa lagu ururiyaa waa in cafwi la helo iyo musaamaxa. ka labaad ee dadka lagu ururiya wuxuu yahay in la helo almusaalaxa waatanaazul, inay dadku aqbali karaan maslaxadda sare ee weyn ilaalintee daraaddeed in laysu tanaasulo. nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wiilashu awowga u ahaa mid ka mid a buu wuxuu yidhi ina ibnii haada sayid, inankayga kari waa sayid, siyaada baa la siiyey, siyaadada muxuu ku helay? wuxuu nebigu yidhi ilaahay baa gacantiisa wuxuu ku islaaxinayaa laba ummadood oo waaweyn ummadayda ka mid ah. alxasan ibnu alcaliy muxuu sameeyey khilaafadii dagaalkii markuu dhacay murankeedii batay, wuxuu aqbalay inuu tanaasulo. war mucaawiya waxaad doonaysaa soo madaxnimo maaha, adaan kaaga tanaasulay. umamku waxay isku qabtaan musaalaxa iyo tanaasul labadaba la sameyn kara, inuu qofku kaba wada tanaasulo iyo musaalaxa in la sameeyo, oo kana wax ka dhakaco kana wax ka kaco oo meel dhexe la isugu yimaado. iyana waa baab kale, baab almusaalaxa walislaax bayna annaas, waa baab labaad oo ku saabsiisan qaabka ay dadku u heshiiyaan. baabka saddexaad ee ilaalinta midnimada ummadda lagu ilaalin karaa waa almuxaakama witaxkiim,
بنادم كويل جي ما كلا الله ضيوا وين لو قرن قايو لك الجوية في الشريعة أصلا العلماء واحد هذا قاضي كمرك عيد سولة ما ضو وحفي عن إنه عدو الدروي هذا برورت مسلحمة لقدر حرادين كره وأي واحد هذا قضاه نوع من الإحم بوكنا سقلب جود نووس بدت كهدي له هشيسيه أنت جرجر طبعا قفوا وحكت نازله هشيان حتى حق حاجة شدي لابط ويك بعضه لكن هديتها سدعي ويده شريعة وحينا وقوش هاي إن دتك لك على حكمه وإنت لك على حكمه حكم كمعنيه سوى حويان دتك إن أنا ولقي كلا الله دين حكمكم مر والب حق مشيه قال لكن تاوك سنو دتك برضه واحد لقي واحد هاي قال الحكومة لكن يلي منه عدالة ما وروح عين كلا إذا ما شرته دتك وحكومة يعني عدالتك حكومة بصارا لكن نظامك قضائي جوح له حكومة إجراءات بومرة إجراءات كهدوم مرة والوقوف لنية نبي محمد بأو حكولة صحابة ديسي وروح على غيابة إن كيسي كنتانو لعل بعضكم ألحن من بعض بنبي روح على أركب بركين برد إنه كعرب كاف تهنسيني كهذا اليقاسي كشيء جنوجي هذا هو حق لاد مرخاتي بواي كرتاه ما حكوسه هري إنه دارته وابا فاسق هو اللي يبلو مرة ما حطلا ويقعدي حقا آخر مو يعني هلك واحدة بكومة يالين يعني قضاء والنظام أهدتك يولقي إسا صرنان نبو قضاء أصليا كسليسي نعم عدالة وكسليسي وانك ورمي لكن أصليا وحو كسليسي يهي دتك يولقي إنانو إسا صرنانين لك على الرابة إن قد يدو يالتم ميلا يكو انتهودو إسعافي مينو وهشين مينو وانا لك الحكومة مايو معنى يدوها محي مركاتي ونووي دي تاسي مدعي كرتو بنا يدم كقابو ودرنو لانكرو ولذلك محاكمة دو قبي جيد با حيو با هانتا هاي إنه مرجع اسقوا فقصن هاي ومرجع محين اسقوا فقصن إلهي قرآن كوحو كولا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا كلا يوحول واركوا إيمانك لقاه لا يؤلاء يا رسولك أطيع يا أولي الأمر قم مضحظة لكن هدي بقى مرنتان مع مضحظة لا مرنت وأتغني عويدي ما حلقه فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول بليني وحي مرنا إلهي الرسول كيو عليا مرجع هتشرو مركز تبضتك وكوك لبيح كرو وآه شريعة إسلامية هل حباني ينيدن حسوسيني ينوكالي شريعة وحيا باي قرتل وكوك لبيح مركا وحكم ده متفق عليه الناس يعني شريعة كسور جيدين مثلا ساعات كانوا ينشوجنا أما هل كانوا ينشوجنا لا يحير باو قرآن أو نظامية وكو قصبنت إلا أحد المره دي اللودة شيء يضل وخلا بحية دتك وحيسكو اتفاقان نظام دولة ده هالنقطة متكسك أيها هالنقطة هشيس هالنقطة تجارة هالنقطة شركة وحدة جسر هالنقطة بين هذا كو وحدة قال المسلمون على شروطهم بنبي عليه الصلاة والسلام سمالدو ما أقبشوا وحي الله إن لاقوا أذا يلبى الله صار عقلي وذا خلقه ما صعنسه دتك وين مراجع ترى وين ترى وحلاه نقانا يوم مركل لك على جرما يو وحلاه نقانا يوم وين لسكوا فقصي مثلا وما ضوضا وضاله الدولة كوضا ترسانه قانون كوضا كهيا يلبى سكوا فقصين الله نقضى إلا ما أرانا يا قانون يلا وضا كله لوك على حكومة كم بلغوا حكومة يا كم بمرجعوها مسلم كم حمر جعوها وحمر جعوها كو كتاب الله يسوع النبي عليه الصلاة والسلام لبا وحي دكتان أن لبدا كسور جيدين المسلمين على شروطهم وإن كالغو كالسارة كاللبات وإن إددك كالسارة يانا نقضان دد أهل الثقاء وهم هي أهل العلم والتقوى ددان إحيى عقل حمل لقدتهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم إلهي وحليه هدي وعليان رسولك يا أولي الأمر
waxa garan lahaa arriga kan kuwa istinbaadka samayn karaya, yacni dadka ahlu caqliga ah waa inay noqdaan dadka dadka kala saaraya. Ayuha alikhwa, sida sax ahay markaa waxay tahay usuusha lagu midoobayo marka hore midnimada mabdaeedu ku dhismaya waa inay noqotaa usuul saxa, waan gudaheeda ku wadan wixii burburin lahaa, waa inay usuushii islaamka noqotaa, waa inuu xaqa noqdaa waxaynu ku midoobaynaa, waa inaynu garanaa dadka laleeyay midooba inuu mu'min oo dhan yahay. Caqiidadaas waa inay naga dhaadhacdaa. Caqiido u baahan inaynu caruurta ku tarbiyayno, ku korno, ku weynaano, ayan kaanat qabiilatuha aw jinsiyatu, waa muslim. Dadka muslimiinta markaa waxaa haboon intii la ururin karo in la ururiyo, ma ahayn xuduuddii isticmaarka oo qura la eego. Waa khata cadiima, xuduuddan isticmaariga waa khata cadiima. Laakiin de ma riyoon karno mar qura dad aan stabiskeedii la qaadin cirka kama wada midayn karayno. Waxaynu u baahannahay, waxaynu ku midaysannayna waa inuu noqdaa mabda'aasi Rabbi subxaana wa tacaala uu keenay, waa inaynu dadka ku baraarujinaa midnimadu qiimahay diinta ku leedahay iyo tafaraaruqu qiimuhu diinta ku leeyihi. ilaahay subxaana wa tacaala Badar oo ay muslimiintu guulaysteen oo meel sare marayaan ayaa muran yari ka dhex dhacay. Suuradda qur-aanka ilaahay soo dejiyey Badar ka warramaysa suuratul anfaal, waxay guul lahaayeen oo dhan lama tilmaamin, horta murankoodaa la tilmaamay. yasaluunaka cani lanfaali qul lanfaalu, murankoodaa laga warramay oo la yidhi faaslixuu daata baynakum, fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum. waynaynu garannaa isqabsiga iyo muranku inuu khatar yahay. waa tarbiya u baahan in dadka lagu rabeeyo. innagu waxaynu ka fakarnaa ugu horeeya waxa weeyaan waa laga gardaranya, wuu gardaranya ha lagu kala tago, arrigeenu halkaas ka bilaabmay, waa laga gardaranya markaa wuxuu waa inay burburaan. usluub kale miyaanu jirin. haddii aynu qaadanno mabaadi'da aynaynu midownay xagxagashada akhlaaqigeena aynu ka ilaalino oo ah dhaqanka islaamiga fiican ee aan qofna mudaynin qofna ku gardaroonayn ku dhaqanno, iyana waa wax isu soo dhoweynaya dadka oo isu laab xaadhaya, waa wax dadka isu dhoweynaya oo isu laab xaadhaya. qodobka saddexaad ee aan ka hadlayna wuxuu yeesanaa haddiiba muranku uu dhaco, asaaliibta wax loo xallilo waa inaynu marra, waa inaynan xoog ku xallilin. innaga warkeenoo dhame waxa weeyaan waynu isqabannay, haa soo waa murannay ma aha, ama waan ku muquunin ama waad imuquuninaysa, tala kalema taallo. xoog inaynu isku muquunino mooyaane, tala kalema taallo. qofka muslimkaa waxaa layna baray dilkiisu inaanu bannaanayn, dilkiisu inaan wax fudud ahayn. dunuubta ugu waaweyn ee muslim gala inay ka mid tahay. sidaa awgeed waxaan jeclahay warkaba inaan koobo wax la qaadan karo uu noqdo. usuushii midnimadu waa qorantay, usuusha tafaraaruqana qur-aanka ka waramay, maalan fii suurati alxujaraat 13 shay oo tafaraaruq keenaa ilaahay suurad qura ku wada tilmaama, 13 shay oo dadka kala kaxayn karaa fii suura waaxida ilaahay ku tilmaama. idan haddaynu qur-aanka akhrino waxa furqada keena wuu ku yaalla, haddaynu akhrino waxa midnimada keena ee caqiida ee walaa ee sharciya ee akhlaaqiyaata wuu ku yaalla, ee nidaam ee dowladnimo ah. haddaynu eegno mushkilaadkiiyo sida loo xalila wuu ku yaalla. waxa inaga maqani waa maxay? waa inaynu isku rabayno, ku tarbiyowno, ku dhaqanno. xagga sarena waxba ha eegin, siiba qoladiinan yurub joogta, yacni tusaalahan bixiya waxaa ka mid a yurub iyo north america. haddii adigoo waxaad cunto haysta waa ninna beriskaagu kaaga xidhnayn, ama xoogsan kara ama dowladdu ku siinayso, oo nabad haysta, oo guri aad degta haysta, oo noloshaadii oo dhan ay inteeda badani sekuyuur tahay, haddaad awoodi kari weydo inaad walaalkaa kale oo muslima jaaliyad la yeelato ama masaajid la yeelato, oo maxaad u canaanaysaa kaan intaaba haysanin isagu bariiska ka dayaya meesha?
يعني وح عقل قلوعة إذا وح قلوعة نك حق أشوقة كما قلوعنا إن جوي نك قلوعين قاب كينو كريو دم باق قلوع كتيرة قاب كينو دق من دم باق قلوع كتيرة هذا إنه تنكس عرق قلوعة سجدا سيك الجورة يا يوروب كويال لما نورث أمريكا كويال هل يا بنات هذا سوماليا كلا جورته قبل النقطة ومساجد بات كلا رمي سارم حد قبل كقور رمي سا أيها الأخوة وحدة الله ديبو فكرة باهي عد إنوغا باهي بدني ما شرتين ينوميدونه عد إنوغا باهي بدني ما شرتين ينوميدونه وذا دي يومين بس قدر وحنو باهنا ين ينوميدونه سيدبا وميدونه وحنو باهنا أصوش اللي قوميدوبا إن الرعنه وحنو باهنا هذين مرنه سيد الله كلا بحيرين مره وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.